waxaa nabigeenna ka sugan sallallahu alayhi wasallam inuu yidhi dhulmigu waa saddex: mid ilaahay ma dhaafo, midna ilaahay waa dhaafaa, midna ilaahay kama tago. Saddexaasuu qaybsamaa. Dhulmiga ilaahay uusan dhaafin oo uusan saamixin, ruuxa ku dhintana uu naar ku waarayo, dembi dhaafna uusan lahayn, waa shirkiga oo rabbiga iyo addoomihiisa inaad wadaajiso wixii ilaahay lahaa. Xuquuqda rabbiga u khaaska ah oo inaad caabuda ah oo inaad barida ah oo inaad tala saarata ah oo inaad keligii ku xidhanta ah oo inaad isaga adeecda ah oo inaad sharcigiisa sharci ka dhigata ah, Allah tabaaraka wa tacaala xuquuqdiisa u khaaska ah, markaad addoommaha qaar ka mida wax ka siisood, kala dhaxaysiiso, dembigaasi dulmigaasi wax ka weyn ma jiro. Diiwaanada aakhara yaalla, diiwaanka ugu khatarsan weeye, dulmiga ugu halisan waay. Sidaas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala inoo sheegay Luqmaan markuu wiilkiisii waaninayay wuxuu ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkaygiio ilaahiyo addoommadiisa wax ha wadaajinin, ilaahay xaqiisa ha ku xadgudbin, maxaa yeelay inna ashirka la dhulmun cadiim, shirkigu waa dhulmi weyn. Dhulmi ka weyn ma jiro, sababta wax wey rabbigaa isagaa ku abuurtay, isagaa intaa kula ekaysiiyey, keligiibaa gacanta kugu haya, isagaa ku maamulaya, isagaa ku irsaaqaya. Lalama wadaago milkiga, maamulka, irsaaqidda, dilidda, noolaynta, isagaa maamulaya kownkan, lalamana wadaago. Sidee baad xaqiisa cid kale wax uga siinaysaa? Marka dulmiga ka weyni kee waay? Rabbiga tabaaraka wa tacaala keligii caabud, dambi ka weyni ma jiro. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi shirkiga ruuxii ku dhintaayey alla dhaafi maayo. Dunuubta intaadoo kalese waa la dhaafaa. Inta kale ruux hadduu ku dhinto, ka soo socdaa ka hadlaya qodobka xige, ilaahay waa saamixi karaa, hadduu doonana addoonkiisa waa u cadaabi karaa. Laakiin shirki ruux ku dhintay rajo ma leh. Saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala keliya ruuxu inuu camalkiisu baaba'ayo ma aha keliya inuu dhulmi yahay, ee xataa wixii kaleed samaysay ku xadgudubto oo aad shirki la timaado, camalkaad samaynayso dhan waa hoobanaya, waa baaba'aya, kuwa khasaaray baadna ka mid noqon. Allah keligii caabud, kuwa shukriyana ka mid noqo baa la yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ambiyada ilaahay markuu ilaahay ka hadlayo in badan macyadooda tilmaamayna wuxuu yidhi walow ashrakuu la xabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Ambiyada ilaahay shirki ma galaan, laakiin arrintu waxa weeye weysha gowraca dibigu ha ku qusqaatee khitaabka ambiyada loo jeedinaya, laakiin waxa loo wadaay hadalku u dhacayo waa ummadaha wey. Iyaka acni wasmaci ya jaara, hadalku inagu inoo dhacaya. Sidaas daraaddeed dulmiga ugu weyn waa shirkiga. Iska jir, iskana ilaali, meeshii lagu sheegana ka fogow, ha ku khamaarin diintaadii iyo caqiidadaada. Nooca labaad ee nebigu yidhi sallallahu alayhi wasallam, dulmiga noociisa labaad oo alla dhaafo waxa weeye waa dulmiga addoonku uu naftiisa dulmiyo, kuna saabsan xaqa isaga iyo rabbigii ka dhexeeya. Xuquuqdu waa saddex: xaq ilaahay u gooni ah oo addoommadu ayna waxba ku lahayn, xaq addoommada u khaas ah, iyo xaq allana qayb ku leeyahay addoommaduna qayb ku leeyahay. Isku jira, sidaasay fuqahadu u qaybiyaan. Dunuubta aad galayso hadday tahay xaq rabbi keliya, addoommadu ayna shaqo ku lahayn, calaaqo aysan la lahayn, wixii rabbiga kaa reebay baad gashay, wuxuu ku amrayo waajibaad dayacday, waa xuquuqda adiga rabbiga idinka dhaxaysan cid kale calaaqo la lahayn, dunuubta halkaa laga galo. Ilaahay tabaarak ee tabcan shirkiga ka sokeeya alla waa dhaafaa, lianna rabbigeen tabaaraka wa tacaala waa naxariis badan yahay, naxariistiisuna waa ka badan tahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa, sida qur-aankuna tilmaamay nebiguna sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa dhici karta addoonka dunuubta noocaasa ku dhintaay alle tabaaraka wa tacaala taxta almashiia, hadduu doono ilaahay waa cadaabaya, laakiin hadduu iimaan ku dhintay akhiiran waa uun laga soo saari oo jannu ku dambayn doonaa.
لأن الروح إيمان كرد انتهى بيرا ذي نار كواري مايو ودعي كرتا إن لقليو لقاقو إيو وحي أقلي لكن نار كواري مايو وحاك الله دعي كريت الرب تبارك وتعالى إنو إسكا سامحو إسكا عفينا واسور تقل نوع اللباد الذنوب تكاسوي أما الظلم نوع إيسا اللباد النبي قلت المامي صلى الله عليه وآله وسلم نوع السدح هذا النبي الشيخ صلى الله عليه وسلم وحوي ظلم أوسا إلهي الدين كما اتقوا وظلمك أضمضوا أيس ظلمنا يا الله دين ما يتبارك وتعالى إلى أوكل القصاص أو حقوق ضد أوكل السيو إسكلف آدمها إيه تشنك إيه مكلفين تإسكب الداي ثقلين كإسكب الداي حتى بها إمتى إيه الدور شوكتا إيه حولها ربي تبارك وتعالى محكمة دي سواء أوكل القصاص